Taliyaha Ciidanka Booliska Soomaaliya General Abdi Xasan Xijaar ayaa Ciidanka Booliska uga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Taliyaha ayaa isku yeeray qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada Booliska ka kooban yihiin, isagoo ku booriyay inay noqdaan kuwo nadiif ah kana dhexbaxaan ku milanka siyaasadda. Taliyaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in shaqada Ciidanka Booliska ay ku ekaato sugidda amniga guud ahaan dalka iyo amniga doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. In marxaladda dalka la marayo ay noqdaan dad nadiif ah, ay nadiif ka noqdaan siyaasadda, ay nadiif ka noqdaan shaqadooda waxaan ahayn oo mucayin ah oo la yaqaano, taasoo horeba loogu yaqaanay sida hadda General Baris sheegay ciidanka Booliiska Soomaaliya. Mas'uuliyaddeenna koowaad waxa weeye inaannu ilaalinno amniga iyo nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa mas'uuliyaddeenna ka mid ah inaannu shacabka Soomaaliyeed u gargaarno. Waxaa mas'uuliyaddeenna ka mid ah inaannu fulinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo waxay xaq u leeyihiin. Waxaa mas'uuliyaddeenna ka mid ah inaannu dhowrno oo aannu u gargaarno odayga iyo wiilka yare waddada maraya iyo wiilka bajaajleheed ee mootada ku shaqaysanaya iyo habraha yaanyada gadanaya inay dalkan nabad ku noolaadaan, nabadna ay ku maraan. Mas'uuliyaddeenna koowaad wey. Marka dalku marxaladan oo kale marayo, waxaan rabaa inaan idinku adkeeyo inaannu ku ekaano amniga guud ee dalka. Taasi waa amniga guud ee nala ka rabo. Awalna aan u taagnayn, haddana aan idin xasuusinayo. Waxaa intaa ii dheer, waxaan mas'uul ka nahay oo ciidamada amniga ee kale ee intaa nala leh aan haddaan ka soo sheekeeyey, waxa weeye doorashooyinka ka dhacaya dhammaan dowlad goboleedyada iyo magaaladan Muqdisho ilaa 12 iyo 12, haddaba xusuusta midkood weeye oo location, mas'uuliyadda naga saaran inaannu amnigooda ilaalinno. Sidii intii hadda dhammaatayba idinkoo ku mahadsan aad amnigooda u ilaaliseen. Waxaanu mas'uul ka nahay musharaxiinta, waxaanu mas'uul ka nahay ergooyinka wax dooranaya, waxaanu mas'uul ka nahay shaqaalaha iyo dadka loo idmaray inay doorashada daadihiyaan, waxaanu mas'uul ka nahay qalabka meesha yaalla ee la keenay ee loo isticmaalayo doorashada. Mas'uuliyaddaasoo dhan ciidanka Booliiska ayay waxay u tahay gaar. Waxaan rabnaa annagu doorashada hagideeda iyo daadijinteeda annaga ma annagu waa amni. Waxaa laga rabaa saraakiisha ee hor fadhida inay ciidanka ay mas'uulka ka yihiin ee ay xukumaan ee dowlad goboleedyada iyo muxuu ahaa magaalada caasimada ah Muqdisho inay qayb libaax ka qaataan in amniga la ilaaliyo. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.